يا حامل القرآن. ختم الثاني بين الجفون تعمقا. وحن شعالي رنتي وجدد عينو مسابقة وقوانا مر والبوين كتابك إلهي سبحانه وتعالى قيمة أو يالله كتابك إلهي أكتي سقيمة هنا وكل إيها إنو كر وقعه إنا إنو أرديدين أبدك إن دائرتين وقت جودة إنا إنو وحكم إذا أقل إنو إنا كتابك إلهي سنة النبي عليه الصلاة والسلام أي قابلان سي وقت قبضنا كد يعمي آنو رنتي وقد يعمين سي إنو بلشو ونكسنو صوصارنا عن كسو قابل لها إن أرديد رنتي كقيب قشي مسابقة سيلة المامة يا أرضي صدح بقول كل دوبي هاي وريجي دم بوا حوسو قدبي يا أرضي صدح يكون تنا أرضية وريجي إم بكرة وحي إن شاء الله أبال مرين دونا ما أنت سجاليو طبعا أرضي وحن في الأيام مسابقات كبلد كلو سمايو ومسابقة أقول بالعرض تذا ترى ذا أرضية إلا أبال مريو سجاليو طبعا أرضي بإن شاء الله تعالى هدية هل كان ما أنت كوسين دونا أو صدق كيتشيس أو ويلش يا قبل بقى شان يتبان كيس أو ويلش يا قبل بقى هي حديث أو ويلش يا قبل بقى إن شاء الله تعالى بينه هل كان أول مرة إن كوسين دونا وحن سلي يا هي ذنا عن كوسو قبل قبين يا رنتي إن ما يكون دمانين أرضي ذمر كي حفظيان إن هل كان واحد نحس عدي سندذي وجود بيسي لبذا كتاب تجويد كا إن أرضي ذو أي كتب الأخريان مشايخ قراءة تبدا ترى إجازة الله سي سنة كي كتابك هل كان مركا أرديدي ما أنت أسو وريكتي وريكي لباد جزرية هي متن تحفة الأطفال كباشا هادو ينكوغي إجازة دي شيخا أي كدو الأخريان إلى شيخي قري سنة كي سيبه كتابك قادنا يعني هل كان لغو سيندونا ويدنا وحرمتي قيمة بدنا والرسيد علمية والسيرتيفيكيشن أي نو أرديد سيني كتبتي أي حفظية إن إني محال إلى هذا أي أي هلان توثيق وغي إيو أبترسينتو دي أي هلان أي هلان مركا يدنا إن شاء الله تعالى walaalihi nagala qayb qaatay oo ma aragtay sheekad sheekh lande la yiraahdo iyo macallimiintii nagala qayb qaatay macallin taahir macallin ibraahim iyo macallimiintii tahkiimka guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa sharaf iyo farxad bay ah inaan ka soo qayb galo xaflad lagu maamusayo kitaabka ilaahay azza wa jalla xafladan waa xaflad ay soo qaban qaabisay oo muddo dheer laga shaqeynayay ugu horeyna ay ku mahadsan yihiin shirkadda Telesom Group iyo Dar es Salaam Bank oo iyagu maal geliyay musaabaqada ruuxiyeed musaabaqadan iyo tartankan lagu magacaabo tartanka kitaabka iyo sunnada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka (alayhi salaatu wasalaam) xadiistii shariifka ee rasuulka rasuulku wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiidu lquwa fi ilahali waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon hambalyeynayaa ardayda kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay waxaana kula dardaarmayaa dhammaan ardayda inay qur-aanka ay xifdiyeen ay ku tartameen inay ilaaliyaan xifdigiisa inay ku camal falaan kitaabka ilaahay quraanku waxa ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa ta'aala jibriil sida ogtihiin waxaana lagu soo dejiyay nabigeena alayhi salaatu wa salaam nabi maxamed waxaana loo soo dejiyay ummada nabi maxamed malaa'igta malagii soo xambaaray wuxuu noqday kii ugu fadliga badnaa nabigii lagu soo dejiyayna quraankan wuxuu noqday nabigii anbiyaada ugu fadliga badnaa ummada loo soo dejiyayna waxay noqotay ummadii ugu fadliga badnayd bisha quraanku soo degana waxay noqotay bishii ugu fadliga badnay heenka uu soo degana waxay noqotay habeenka ugu fadliga badnaa waxaa soo khayra ayaa isdaba yaala insha Allah ku qadimayno ummadii quraanka inuu nahay quraanka marka way fududahay qofkii ilaahay u fududeeyo kala xifdiyo laakiin waxa adag hayntiisa aan laana wuxuu doonayaa sida nabigu ba sheegay sallallahu alayhi wasallam innama saahibul quraan qofka quraanka xifdiyay wuxuu ka dhigan yahay ديك صاحب الإبل المعقلة قال الدبري من وحيسته قال الدبر كله حري أي أما الله ما حري إن عاهد عليها أمسك هدو غف كاسي قال ده إلى عليو أو دبر كاكو إلى عليو حرق كاكو إلى عليو أما سيدي سكلمه إلى عليو
deegaanta ku haynayaayo geelasi ka baxsan maayo haduu awr dabar laga furay uu noqdaro oo dabarka ka furana taa baxsan ayaa iska tagaya marka neefki geelada way ama hoggaan ku haysa ama dabar ku haysa waxaan weynad ku haysa ku hayde quraankuna waa sidaa soo kale hadii qofku uu tacaahudo oo hadii gooraale quraanka gooriya ayaan akhriyo ana al-layl wa atraf an-nahar habeenki maalinti uu akhriyo oo hayraya dhalinyarada kaalmaha hore soo gashay dankii ku guuleysatay waan u hambalyeynayaa waan u duceynayaa in Ilaahay ku sugo quraanka oo Ilaahay nafciye quraanka nafciisa ifka ay ku arkaan inta aan aakhiraba gaarin uu ku arkaya qofkii quraanka xifdiyay ifku ku arkaya nafciisa yahay aan bil waalidiin dadka waalidiinta ara uu bogaadinayaa ee caruurtoodii iyagu quraanka baray ee habeen iyo maalin u daba taagnay diyaariyay maalinka maanta stage ka maanta ay marayaan soo gaarsiyay idinkana hani Allah ku maleeyahay abaalkii Ilaahay uu sheegay iyo Nabiga uu sheegayna waa sugeysaan oo ah maalinta qiyaamaha in taaj karaama loo xir doono taaj magaciisa la yiraado taaj karaama oo labadiisi waalidii waalidna iyagana xuladii iyo badladii quraanka loo xir doono oo lagu abaal marin doono ilmahoodii wixii ay bareen uuna u shaf qofka xifdiye quraanka hadiis kana raaciya wax walba u baahda xifdi maadala dhigto wax ugu badan xifdiye waa caafimaadka weey dadka xifada quraanka si fudud bay xifdiyaan waayo barkada quraanka ku jirta ku soo celinta laftigeeda ku celinaysaa mar walba ku noqonaysaana way socotaa waxa kale oo xifdiga u raacsan quraanka wax ilaahdaan cognitive engagement ama mushaarka aqliye quraanka marka qofka xifdiye waxa jira ayada isku eeg oo baahan in la kala maaragtay aad loogu dhigto waxa ku jira tafsiirki qisas baa ku jira waxa jira aayada adag suurada adag baa jira aqliga qofka korba u qaadaa taas waxa mar haa taasi keentaa in qofku xirfadiisa inuu fikiro si madax banaan ayay iyo kubcisaa waxa jiraan critical thinking ayay kor u qaadaa waayo qofku wuu soo jeedaya quraanka ayuu ma xifdiisid weyn aad gelisaa tacfar badan waxa ku gabagabeynaya tartanku yaanu noqon mid material oo kaliya maadada kaliya qofku wax la siinayo yaanay ka jeedin raadka uu keenayo xifdigu aad baad mahadsantihiin shirkadda Telesom oo maalgelisayna Ilaahay maalgelintiina waxa khayr qaba hay'adiin maareeyay hay'ad ku bedelo shirkadeena waaweyn waa shirkadaha aan ku noolnahay dad badan ba dadka ganacsatada haysta calaad gaar ah haya waxa quraan maanta socday in arkayna intaas oo musaabaqadood inta Ilaahay oo khayr kastiiba wada de naftanada aqoontana halkii naga gaarsiisay aanu yaanu ku xukunay Ilaah subhanahu wa ta'ala waxaan uga bariyeynaa intii ku guuleysatay inuu u barakeeyo intii kalena demayna halin oo meena way guuleysteen oo qofku haduu kitaab Ilaahay xifdiyo de guulka maqan ma jirto macnaheedu ma aha ardayga la soo istaajiyay in yaro lacag lagu abaalmariyo ba guuleystay macnaheedu ma ardayga haduu kitaab Ilaahay xambaaray oo tartamay oo xifdiyay oo soo fariistay ninka wax guul oo ka maqan ardayga ma jirto waxa lagu kala baxayna waa boontiyo innahunna aqlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim قال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة رواه مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة كانت له 10 رقاب وكتبت له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر من ذلك متفق عليه مالنتي مشروعا لبلابي وتيمكا mashruuca wada markii ay ila yimaadeen oo qariib iska aha suduusi randisi doonay inuu joogana ilaahay uu ogaa 12 sanadood kadib
إن هذا ما أنت كسوق قريب قالوا يلا مرة هاي دشة عين كاي تاي أي أن الله سبحانه وتعالى أم هذين يا وحان يجنا أم هاد علينا يا وندعى لنا يا داير تيار عروت تيار يا عروتي هوشن يقيمة أنت لك سماي سي وحقبتك أنت لك لا تمد ومرنا بعانوك ومرنين والدك تعب كبدن قليه وأنا هم بليين يا دمان أرضي ما أنت ترتن كهلكن كترتن تي waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ardayda mataqaana abaalmarin doono waxaan sidoo kale hambalyeynayaa ardaydan abaalmarinta qaadan doonin laakiin abaalmarinta way qaatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa xifdiyay sunnada rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam wax kamidana xifdiyay anagu hadaanu Telesom Group Foundation nahay waxaan naga go'an inaanu garab istaagno oo nu dhiri gelino Ilaahay subhanahu wa ta'ala diintiisa sidii kor loogu qaadi laha ma aha kaliya waxaanu dhiri gelinaa ardayda oo in ardaydu ay ku tartamaan ee culuumta quraanka iyo xadiiska sidoo kale waxaan u dhirigelinaa macallimiinta laftooda oo ah warshada soo saaraysa ubadkan ee tartamayaasha soo saaraysa inay noqdaan kuwo yaguna leh ee ma taqaanaa in kafaadii ama ma taqaanaa xirfadii ay ku soo saari lahaayeen ubadka ee xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka marka waqayb kamida tani qaybaha aanu mutaqaana gacanta ku hayno kulay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta markale inaan xafladda ka soo qayb galo ilaahayna subxaanahu wa ta'ala waxa weydiisanaya inuu noogu daro miisaanka xasanadkeena aad iyo aad baan idin salaamayaa salaamu allah aleikum wa rahmatuhu wa barakatuh waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka baryaa dhamaan ardayda xifdiga waxyeenka iyo xifdiyeen inuu ilaahay ku sugo shay inaad xifdida way fududahay لكن هينتي سايا عرس هانتي كفر اديق دحلوين باد غنتتين دحلوين باد جحاستين دحلوين باد مانكينا كعشان لكن سيدادو الى لسان بيقيمها ايو ابال مرنتو بنقونا سا اخره ييف كبا ان شاء الله يه كسي دادالان ليه ارديداس واوتين مسابقات كاكسوح دلكين اياد اياد بيوفر بديهين وانا تلما وانا اكسن او اه تاينو كسعرنو way doonayno labadan daarood inaan ugtana ku nabad galo ta dambena aynu wanaageeda iyo jannadeena aynu xallo ilaahay baynu markaa uga mahadcelinaynaa intaa uu dhamaantay baynu suurta gelin si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan la qabo intii halkan ka hadashay maadaama 12 sanadood runtii uu intaaba uu hormuud u ahaa sidii kitaabka Ilaahay sunnah kor u qaado kor ay ugu qaadi lahayn ana aaminsanahay maalintii aynu bilownay iyo maanta ina farq weyn u dhaxayo dalkeen iyo dadkeen waxaan kala u mahadcelinayaa labadii madaxweyne ee waxa weeyaan kala horeeyay madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha hal deer Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkii ka sii qaaday kor u qaadka kitaabka Ilaahay sunnah ayna ahayd isaga iyo xukuumadiisa waajibka koowaad ee ay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan in kitaabka Ilaahay kor loo qaado oo maanta iyaguna dardar aad iyo aad u wanaagsan geliyay bishaarada wanaagsan ee ah inaynu hablihiina ku darnay sanadkan waliba ina arigoo jecel hadii Ilaahay ka dhigo ka wasaarad ahaan madaxweynahaana u sheegay inay suurtagal noqon karayso saddexdan bilood ee aynu ku jirro bilaabmi doonaa inaynu qabarno tii nationalka ee dalka oo dhan insha Allah taana hadii Ilaahay ka dhigo iyaduna waa qayb weyn oo runtii noo soo korodhay balanteenu waa taa runtii la kala qaatay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa shirkadda Telesom iyo shirkadaheena waaweyn ee maalqabeenka oo dowr lixaad leh oo qiimo badan ku leh guud ahaanba horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaana si gaar ah ugu guntaday inay runtii maalkooda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha isla garab taagaan aadi aad iyo farxad iyo sharaf weyn ugu tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ama tartankan labada waxyeyn loogu tartamayay sharafta badan ee musaabaqadii ama tartankii 12 maraya muddo 12 sano ah aadi aad bay farxad ugu tahay maanta haddii tii dhalinyarta ay tartamaysaa ama quraanka soo xafiday waxa ay qaadateen tooshkii nolosha ugu weynaa qofba qof buu ka quraanka xifdi badan yahay ama ka xafidsan yahay
يوماتن حديث النبي عليه الصلاة والسلام توش كبوه ينام وشتاء قف توش شتاء وكرر كرر سارو قرعة هذي لما رأيهم إن أدي هذا وقرعة بلام تهبل بدور وش ده توري بكا توش كبوه ينام بشيء إنه قف كاس كل ده كده عيني ما له كده عيني كذي أنت كلاس وقبل قبل ده نكية توش رستيو يكيد توش رستيو هدوه مگا قرآن و نور که عالم که نوشته چی نوشته چی این کل نورانی نی این کل نقدی نی مرت این نوع ایلی وحکستور اخلاق دیت هکای چنی وحکستور تربیت دیت هکای چنی مگا حالا یه بار و هنامبلیه نیا دمان این تخت مات دوره کوتاه این تکولیست سعیت و بروتی سالشی ویگو تکولیست مان تکا این مان تکولیست لبریم تکولیست نیا and they waxba kama hadlin baa tu tartamay halkaas uu gaaro quraankiina uu tartamay and ahadiisina meelo tartamay aad iyo aad baa dhahan qaleenya wata and dhalinyarada kan duuri habliyeen moole wax kala hanbaleenya hay'adani maro boqol qaabisa unti iyo shirkadani telesom ama daasila bank unti algirinta u badan maro ku bixisa ila maanta la buuray ila maanta ulimada ki wax soo maray iyo kuwan maanta ay walaalahayde laba taga cisho iyo ka badan dul joogay ee waatay xaq ku hayay aad bay igala dhimantadu hanbaleeyay ilaahay noolba isaa ka xasadada ugu daray inta ku tarsaday hawshani hawl wax lagu tarsado hawshu ku qeyb qaadnayd ama hawl waqti la galiyo hawshu ku qeyb qaadnayd aad iyo aad dhimantadu salaamteen.